السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتنا قيمها بدن كسو دواذا جنة الكيفتين كقويسكا وولاشين زهرة عبد الكريم مركلة إيه مقال كالعصب muuqaalka aan maanta idinkugu talagalay waa muuqaal faa'iido badan leh noloshiinana wax badan ka bedeli doono insha Allah hadaba la soco muuqaalkan ma waxaad u haysataa in aadan qurux badnayn qof baa aad u doonaya inuu sidaada u qurux badnaado kuwa badan baa lixaadkoodii waayay haddana qanacsan ma waxaad rabtaa lacag badan boqolkiiba 30 dadka adduunka ku nool waa sabool qaar badan waxay ku nool yihiin $1 wax ka yar maalintii ma waxaad doonaysaa oo aad weyday saaxiib kuwaan xitaa waalid haysan ma dhadhanka cuntada ayaad nacday caruur ayaa gaajo u dhimanaysa ma adeegashada dukaamada waaweyn ayaad ku daashay dad baa qashinka ka dhex raadiya waxay cunaan taleefanka jaba miyaad la murugootay in badan baa mugdi ku nool oo aan weligood iftiin arag ma noloshaad iska nacday bukaan badan oo ay oksijiin ku xiran tahay ayaa isbitaalada jiifa wax kastana ku bixiya si ay u sii noolaadaan ma shaqo ayaad weyday mise shaqadii aad haysay ayaad nacday malaayiin ayaa shaqeeya 12 saacadood si ay u helaan hal waqti ay wax cunaan ma dadaal kastoo aad samaysay darajo kastoo aad heshay ayaad haddana deganaan maskaxeed weyday nimcadii Alle ku siiyay ayaad ku shukrin weyday Alle ayaa kugu yeeraya in aad u noqoto oo amalo wanaagsan samayso ma kuwa madax noqday maal iyo magac weyn yeeshay ayaad ka masaarsan tahay ma og tahay intooda badan inaysan si nabad ah u seexan madaxa faaruqin karin stress dartii kaligoodna aan suuqa dhex mari karin ma qof war ka sheegay ayaad la gubatay qaar baa xuriyadoodii waayay oo xabsiyada dhex jiifa haddaba ha ku luminin waqtigaaga tirinta dhibaatadaada yeesan ku muuqanin kaliya waxyaabaha aadan haysanin xasuuso oo ku xamdinaq Allah subhanahu wa ta'ala nimcooyinka uu ku siiyay